Dunida horeysa lahabto horumarkeeda lahabto horumarkeeda Haddaan geerida tariibta haddaan ubadka uga heesho Haddan dunida horeysa lahabto horumarkeeda Habeen hore waxaan arkay Saajino hadlaya oo u jawaabaya madaxweynihiisi waa markii ugu horeysay in Soomaaliland la arko wasiir xil haya oo madaxweynihiisi eedeynaya waa markii ugu horeysay Soomaaliland la arko runtii waa arin aad iyo aad u yaab badan waxa kamid ah hadalladiisa uu meesha uu la soo fariistay shir hoose aanu galay buu shir hoose qoladan xisbiga kulmiyana wuxuu ku eedeeyay madaxweynahana inay ku dhahdeen samaroon hadlaatiin ordo ku soo kala baxa xilka madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka runtii waa arin aad iyo aad loo yaabo arintaa waxaan leeyahay arin Soomaaliland hore uga dhacday maaha waa arrin cusub weeyaan waa markii koowaad aynu arrinta aragno waxaan leeyahay horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay haddii dee xisbigii lagaa saaray oo muuse uu samaystay madaxweyne ku-xigeen samaystay waan ku soo dhaweynaynaa haddaa unahay xisbiga wadani adigoo madaxweyne ku-xigeen inaad ku soo biirto xisbiga wadani baanu kugu soo dhaweynaynaa soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne xisbiga wadani baanu kugu soo dhaweynaynaa haddii muuse xisbigiisi kaa saaray waxaan kale oo halkan baaq u marinayaa gobolka awdal baan baaq halkan u marinayaa ayaan hambalyeynayaa waxa weeyaan kulankii maxamuud xaashi iyo xirsi ayaan hambalyeynayaa waxaan leeyahay xirsi waa jinni arag wey waa ninkii ugu horreeyay ee arka markii muuse xilka lala doonayey ninkii ugu horreeyay farta ku fiiqay ee ummadda u sheega ee yidhi war ma geyo war ka daaya war ma aha nin ummadda markii muuse iyo ay qabsadeen iyo askartani meesha khudbaddii ugu horreysay markii ay jeediyeen ee aan arkay dee waxaan isiri kolleba kuwan dadku waa ka yaacayaae yaan lagaa horraynin qaar baa meelaha kaga sheekeeyay waxaan ahaa ninkii ugu labaad ee baxay iyo kii saddexaad baan ahay adigu kii koowaad ee kuwaa ka hor yimi noqo kolleba dadku maalin dhaweyto waxaan arkayay cabdillaahi abakur oo hadlaya cabdillaahi abakur Soomaaliland way taqaanaa horta marka hore xukuumaddasi muuse waxaa ka muuqata cadaawad xukuumaddii horaa ayaa ka muuqata sidaa madaxweyne ku-xigeenka loo horyeelayo wasiiradii hore meesha looga saaray shirka looga ilaalinayo dib way ka muuqataa waxaana laygu yidhi anigu markaa doonayso xukuumadda muuse inaad xil u doonato siifiga haddii aad ku soo darweydo cadaawad wax ka mid a dowladdii hore inaad neceb tahay haddii aad ku soo darweydo cidina ku magacaabi mayso waana muuqataa arrintaasi si toosa bay u muuqataa cabdillaahi abakur hadalladiisii maalintii dhaweyto uu halkaa la soo fadhiistay horta marka hore xirsi inuu jawaabo muu lahaa inuu xirsi madaxweynaha ayay wada hadleen madaxweynuhuna wixii uu markaa odhan kariyay meesha uu ka yidhi wasiir madaxweynihiisi ka daba hadla ayuu noqday waxaa kale oo ka muuqatay xiqdi iyo buqdi dunida horeysa lahabto